سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتو عنو ونكتن إذ الأهان تنبدا وضي الكسو لوادا برنامج كدا ليرضا وتطبات كبا هالمرات كدا وطان تلفيشن كعالمي غير يالتيفي برنامج كواحد لسعود سياه أني وعي دروس محمد أحمد برنامج كواحد يقول مرتي مصطفى عبسلان محمد وأهوي لنيرا والرئيس ومالي لانا ويسكو ديي إنو تهريبو يضو عقب ضبط يبرب أي كهر ريان ودمضا سيوروب إلو تهريبيو مصطفى وحا وكسو نقضي ودن كالليبيا برنامج كواحد لنيرضا عاوة أيو مرتي إيقويا هي مصطفى بالكسو دوو برنامج كواحد لنيرضا إيريال تيفي runtii walaal ay durus aad baan u dhawahay in madaxigta in aad baan idinku mahadnaqayaa idinka adiga iyo tv ga aerial dhamaan in intaade ka shaqeysay runtii waxaan leeyahay door turnaanti aad baan ugu dhawahay walaal qaale aadna wad maasantahay ahgag aad baan maasantahay bal waxaad noo warantaa taariikhdaada adiga oo soo koobaya een horta run ahaantii aniga magacaygu waa Mustafa Cabdisalaan Maxamed waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa deegaan ahaan waan u leeyahay mid xigta run ahaantii horta anigu waxaan isku dayay laba jeer in aan wadanka aan ka baxo waliba aan oo boqolaya xagga iyo Liibiya run ahaantii waxa jira horta qofku iska ma tago qofna ficil ahaan iska ma qaato hadii aan sabab jirin runtii anigu markii xaggan aan ka tagayay waxa aan macnaha israacnay asxaabteyda waliba waxa aan caqabad ugu yara noqotay nolol maalmeedka ka jirta caqabadaha waynu soo noqon doonaa bal waxaad noogu warantaa waxyaabaha kugu dhaliyay inaad waddankaaga aad ka tahriibto runtii waxa igu dhaliyay waa tii macnaha de horeba de ay u jireen dhalinyaro waddanka horooga baxday ama horooga boqoshay nishag madaragtay caqabado de kulay in wada hor yaala oo dhamaan de inta madaragtay af Soomaaliga ku hadasho siiba dhalinyaradeeda ku nool magaalada Hargeysa ama deegayga Soomaaliyeed waa caqabado kulay kulay haysta ama waa dhibaatooyin aanu de oran karay waa dhibaatooyinka aan ka tagay run ahaantii anigu markaan xaggan ka tagayay waxaan ahaa arday jaamacadeed waliba aniga markaas semesterkayga igu horeeyay oo bilaabmay waxaan ahaa ardayda jaamacadda Alpha accounting and finance markii anigu aan minaha aan daraasad ku sameeyay wadanka carqaladaha ka jira ee ah shaqo la'aanta oo aan eegay isheg oo aan eegay minaha dhalinyaro hore uga baxday jaamacadaha oo shaqo la'aan ku dhacday wadankeena oo noqday mid minaha aan businessmanada iyo dawladdu iyo cid walba oo maanta u qoor dheeri aanay minaha wax shaqo abuura aanu usameyn dhalinyarada iyo sanad walba 20 oo arday oo kasoo baxaya jaamacadihii markaan eegay ee aan daraasad ku sameeyay ee ii noqotay in noloshayda aanay halkan aanay qaban karin baan u boqolay xagga iyo Liibiya waliba anigoo sii maraya ii sheegeen Sudan, Eritrea, ii sheeg Yemen dibaatooyin fara badan anigoo u jeeda baan hadana dhaqaaqay sax inta aanad Sudan iyo Liibiya aynan isla gaadin bal tira ahaan imsa ayaad kaga baxdeen sema isku xaafad baad ahaydeen barag iyo dumar baad ahaydeen bal waxaad nooga warantaa tira ahaan inta qof aad ku baxdeen iyo waddadii aad marteen ugu horeyn Hargeysa markaad ka boqosheen okay hadii aan tafaasiilkaas siiyo anagu horta Hargeysa markii aan ku tageynay 8 qof baan ahay aniga marka laga reebo 7 qof oo kale oo asxaabteyda laba hablood iyo waxay ahaayeen 5 wiil ma garatay run ahaantii markii aanu saracnay anagu aanu Hargeysa ka baxaynay inteedaas iskooda mowqif baan ahayn inteedaasna wada dhibaatada aan ka wada cabanaynay intii ka horeysay ka cabanaysay shaqalaanta ahayd ama carqaladaha kale wadanka ka jira ayuu baanu ka tageynay run ahaantii fikirkaygu maan isla sheer gareynay waanan dhaqaaqnay waxaan u dhaqaaqnay xagga iyo Liibiya waa hagaag inta aanad dhaqaaqdin waxaad sheegtay in caqabadaha ugu waaweyn ee waddanka aad uga baxdeen iyo mowqifkii idin mideeyay inuu ahaa inaad shaqo ka weydeen waddanka adiga ka shaqsi ahaaneed Mustafa ahaan ma isku daydi inaad shaqo waddankaaga ka raadsato inta aanad tahriibin haa run ahaantii waan isku dayay laakiin si anigu waxa aan isku dayay waliba inaan xagga iyo dawladda u shaqo tago runtii markii aan xagga dawladda u shaqo tagay
أدو دبعتين أي لكل من ألين يرادو مركع أي سيفيه دو وضطو أمبان لكل من أو أها إن معناها لي سويديو سؤال دا إن سؤالو ينقارا أو يكمي ديهين ياكو وضع سي حقاد معناها إن أدو حكا صبرتي إن رنهانتي هاولا لونكو شيكريا رنهانتي أنو حانو دقاقي حقا إيو إن دولد مركي أنوغو آن دي إن أنكا بحاي سكول كيسره شقوين كي جن حاجة سنسير كل وقت كي اللي كريسا رنهانتي نوح عن كلا كل مي عقبدوين يرير أهر تاجن مرك عالين يرضو سكوت ضيان إنا يفرسدوين شقو راسدان وها يا كودا يا تهاي س منها سلطان كعواي رنهانتي هالو مركي عن سويدية رنهانتي مركي عن سويدية وحال كأي قصر نحب حضرت عنكو وحنا هذا عرضي أقنيهم بناها قبل كي أقنيهم بوا سلطان كي نحوها قلن عقل كي نحوها وراق روانتي أنا ودي تاس إن أوجد بان وضع كي وجدت كي مركي أنا في ريي دلبا تو يمكن إمك يهري ألا تو كوي كوي جهري نهري ألي وكو كوي قدم منه أول كريا وحنا سؤالها أنت بدنا ويدي أرت دويل كي ورد ألين يرضاه يا قاسمها مو سير كا روانتي دوين ندريم كريا إنه ساردها أما دولدها لكن روانتي حلك وحق عنتك وهايا abayashiyo iyo adeeradayo oo de rahanti aan ku sifeyn kari wado aad waaweyn 40 jir ama 50 jir ama wax ka waaweyn ba oo aan erimi kareen dhalinyarada dhibaatooyinka astay carqaladaha qabsan karaya horumarna aan soo oran karin oo soo kordhin karaya waayo demarku fursadii shaqo loo diido wiilkii wad dhalinyarada aha ee ina shaqo abuurka ama fikrada keenin laha dowlado diidayaayo ana hadda wax la weydiinaya suldaankii aqalkii qabiilkii waayo isagu waa mid weyn oo qof weyn qabiil bu ku dhisan yahay ama wax ku dhisan yahay سلادين أمو حكو دي سنية هيدي أدوغو يا تحي منها أقوان تبا تاميشا كمقد لي سنكين أو سينة يا أوحو ليها كام عدها لفرو هادو مكو قدبو دي تشيدينين حكو ليها إن آد بانوغو باهان هاي إن ودنك وحلو برطو إن ودنك اللوكو مركي عن صو برطونا دي وحشقو أح أو نكوه ليا مجرتو بس دي نسمان كادون لقاقونا عرق لدك لأيقو نسكو ترا واسدا سيلي آقا وحقا وحادي شكتي إنا تهريبتي مدلو بچارة mar baad sheegteen aad Yemen ka soo noqotay sax walaxad noogu warantaa ugu horeyn markii aad taariibtay halka aad martay iyo Yemen sifadaad ku gaadhay iyo sidaad ku soo noqotay markii hore een ay dadu soo taahdan walaalkaaga warmo taasi waxa ay tahay een horta anigu waxaan halka nooga dhaqaaqay 2016 kii bishii tumnaad iyo qadeed baan dhaqaaqay waxaan u dhaqaaqay xaga iyo inaan tahriibkayga sii wato Liibiya iyo Siimaro aan Oroba gaado badeen markii anigu aan halkan siimaray aan Hargeysa ka baxay runtii markaa waxay la socday wiil kaliya oo saaxiibnahay wa tahriibkayga hore wiilkaanu saaxiibkanahay runtii markaan xaga aanu boosaasan sii wada marnay Hargeysa markaan ka baxnay kulli Hargeysaanu ka dhabay Hargeysaanu ka dhamaanay waxaan u gudubnay maamul goboleedka Puntland gaar ahaan magaalada Sabuuso taasoo aan ka sii raacay doon anigoo u boqolay xagga iyo Yemen horta inaan gaaro bacdin aan ka sii baxo Yemen markii aan gaaray runtii mukhlasiin ba gacanta igu qabatay waxaanan gacanta u galay gacantii mukhlasiinta taasoo oo gacanka sareysan magafe leeyahay laakiin se guud ahaan waxaan ku jirun gacantii magafe xoosh baanan galay xooshkaas baanan ku sugnaa muddo adigu shan bilood gaadhaysa waagaag waxaad sheegtay inaad halka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aad sii martay in markii aad baxayseen sax idin kama jirtaa cid idin waday mise idin kuun baasi tooso isudad ku qaban qaabiseen baxay mise waxaa jirta shabakado aad ku xidhnaydeen oo idin waday wadooyinka idin tusayay halka ciidan joogaan la idin ka qabanayo idin dhaafinayay mise idinkoo umba iswaday waxaan oran karaynaa taas walaal waxa jira horta shabakado way jiraan waa shabakado waaweyn oo waliba Hargeysa ka kaxeeya ii sheegay dhalinyarada runahaantii anigu waxa aan ku xirnaa labada jeerba horta waa shirkad laakiinse way jiraan dhalinyaro iswada laakiinse waa boqolkiiba laban oran karaya ama boqolkiiba saddex inta badan shirkadaha ayuun baa istabaha dhaafiya kaxeeyana meel walbo carqalada ku qabsano fududeeya doonta nasaara shirkadaas madaxeedu waa magafe oo Liibiya jooga halkana waa shirkado isku daba xirxadan waxa ay sheegtay in shabakadeedin ka haysay
shabakadaasi markii ugu horeysay idin kaxaynaysay aad tusaale ahaan aad magaalada hargeysa aad ku sugnayd doonaysay inaad baxdo aad qorshaha wadatay ma cid baa idin kala dhexaysay oo maalintii ay idin kaxaynayeen uunbaad aragtay mise intii hore aanad hargeysa ka bixin laftigeeda waad la kulmi jirtay oo markaasaad baxday horta labadaba way jiraan mar mukhalaska waad la kulmaysaa oo waxaad odhanaysaa dee intaasoo qof oo tahriibayaan nahay wuu idin soo dhaweynayaa marna mobile baad ka wada xidhiidhaysaan oo dee halkaasoo hawshaada kala wadaya oo isaga kugu soo xidhaya dhammaan meel walba gaadhigii haday noqoto ii sheeg maad aragtayeen istabihii siduu kuu dhaafin lahaa by mobile ama by message baad ka wada hadlaysaan walow marka qaar marka istabaha laguu qabto uu isaga laftarka suwaaladkaas ka dhigo oo sidaa kugu dhaafiyo marka waad la kulantay oo waad is aragteen miya saasaan odhan karnaa mise waa telefoonu baad ku wada hadashay ina markaad dhaqaaqday unbaad is aragtay horta xag ahaaneed aniga inagu mobile maan ka wada hadalnay inta badanna mobile ma laga wada hadlaa laakiinse marka aad tihiin 10 qof oo kale ama 8 qof oo kale ama dee tiro cadad adigu dee 10 gaaraya aad tihiin ama ka badanba ayuunbaad la kulmi karaysa laakiinse marka aad tihiin 5 qof iyo 4 qof iyo wax noocaasa run ahaantii mobile muu kugu hagayaa isagana ku fududeynaya waa hagaag mar labaad baad tahriibtay ilaa liibiyaad gaadhay ilaa badaad gashay adoo badda ku jira ayaa markab idin qabtay sidaad horey igu sheegtay oo idin soo celiyey bal waxaad nooga warantaa markaa dambe aad baxday wadadii aad martay iyo ilaa iyo badda waxyaabii aad kala kulantay taas haddii aan wax tafaasiila kaa siiyo ruhaantii horta anu markaa dambe aan tahriibayay waxaan kasoo laabtay yeman anigoo hargeysa jooga aduu muddo 2 bilood gaadhaysa baan haddana dib u laabtay sababaha ay celiyeyna waxa ay tahay ruhaanta horta hadafkaygii oo aan doonay inaan kagun gaadho iyo aniga oo micnaha ii sheeg iyo aniga oo dee carqalo aduu iyo aniga oo carqalado awgeed uga yimi oo u yar hakiyey safarkaygii ahaa inaan liibiya gaadho sababaha aan usoo laabtay markii aan xaliyey ama markii aan wax ka qabtay run ahaantii dib ayaan safarkayga usii watay weliba anigoo wadadii labaad wadada hore aanu maray iyo dee shirkadaydii markii horeba maray anigoo dee tixraaceedii wixiida haysta ayay baan dib usii maray taasoo i fududeysay weliba markii hore aan liibiya aan yeman ku yara hakaday markii dambe dee hakadba maan gelinba markiiba dawaali baan u dhaafay oo waayo dee qof hore ugu hakaday baan ahaa mar labaadna dee aan ku hakan karayn safarka sina dooni inuu hore u gaadho oo horoo sii wato sidaa awgeed baan markii dambe yeman uga hakan waayey anigoo weliba usii dhaqaaqay xagayo suudaan saarnaa doon 5 habeen weliba dooni weyn aan ahayn saxiimad kuwa kaluunka oo xoogaa ka yara weyn laakiinse saxiimad ahaa kaluunka oo kale ah oo 2 matoor 75 ay saaran yihiin taasoo aan 5 habeen ku jiray aniga weliba markii aan suudaan gaarnay waxa dhacday inaanu ka daadegnay halkaa waxaa nagaga geeriyootay inaan la yidhaahdo inaan aanu asxaab saayid aanu ahayn oo ahaa hablo aanu boosaaso iska raacnay aanu boosaaso ku wada kulanay ahaa oo taariibkii waqtigu iska cibray inantaana waxa la oran jiray leyla allahu naxariisto run ahaantii anagoo badda saaran habeenkii u dambeeyay aanu ka daadegaynay maqribkeedii bay naga geeriyootay waxaanan ku aasnay xeebtii suudaan oo xabaalo aan aada iyo aada ula yaabayo aada u tiro badnaa oo soomaaliyuun ahaa aan kula kulmayo aan aada uga naxay wallaahi run ahaantii waayo waxa dee aan ka tirin karayba maya wallaahi waxaan ku qiyaasi karayaa 4,000-5,000 munki may gaadhayeen waayo dee xeebta sidaa u taxnaayn ilaa maayo dhammaad waxaan ugu leeyahay doon walba oo timaada suudaan waxaa ku geeriyooda 10 qof 5 qof 8 qof annaga waaba nala yaabay markaan 1 qof nagaga geeriyootay aada buu laha runaantii noola yaaban kooxdii u horeysay 1 qof ay ka geeriyoota ayaan ahayd markaa suudaan aada sidaa adii sheegtay inantaas idin kaga geeriyootay idinkoo yeman saxiimad kasoo raacad aad yeman timaadeen suudaan markaa yeman aad kasoo baxdeen suudaan timaadeen suudaan iyo liibiya saxaara u dhexeeya waxaad nooga warantaa saxaaraha liibiya muddadii aad ku jirtay iyo waxyaabii aad kala kulantay iyo liibiya markii aad gashay waxyaabahii aad kala kulantay run ahaantii markii aan socodkaygii sii watay suudaan ka dhaqaaqay xagga saxaraha sii galay
runahaanti horta de dhibaatooyinka aad buu badan yihiin, waad wada maqasheen idilahaantiin. Dhibaatooyinku horta kuwa aad u badan weyaan, laakiin si haddana idin soo koobo ama inta ka waaweyn aad idin sheego, runahaanti walaal dhibaatooyinkaasi waxay ahaayeen dhibaatooyin haraad oo kale, in biyahana loo qooyo 24 hours aanu hal marka banno ama laba jeer ka banno, in aad kula kulanto dagaalo sida tuugo ayaa jirta oo dadka kala dhacda, annagaba labaynaba nagaga dhaawacmay tuugadaas, in micnaha la fuulayo buuro dhaadheer oo aada u badan oo habluhu tusaale ahaan aanay fuuli karayn, qofka buurana aanu fuuli karayn, saxaruhu aada bacad ceddu ilaahay aad is leedahay talo miya lagu horkeynaya, ama talo waa maxay cadceda sida nagugu soo dhaweeyey. Cadceddii lama soo dhaweeyey halkeedii bay taagan tahay, laakiin si adiga iyo waqtigaad socoto ama meesha aad marayso ayaa kulul. Tusaale ahaan habeenkii oo kale dhaxan baad u dhimanaysaa, bustamo wadatito qof tahriibiya tahay ku ma sidatid, waxaad xilanta waa tusaale ahaan waa karan fiina yar. Runaanta waxaan oran karayaa waa dhaxan aada u badan oo de wadnaha ku istaajin karaysa mararka qaarkood, dhacdana dee in naga mida ama dee inta hore ka midaba ay ku xanuustaan. Marka wallaahi dhibaatooyinka saxaruhu aada buu badan yahay. Intaasan oran karaynaa, walow ay jireen wiil intuu saxaraha naga xanuustay oo gaariga ka dhacay isagoo jambiga saarnaa, bacdan markaanu xaggaa la tagnay ee aanu geynay adigu isagoo 4 habeen meelaha 5 habeen nool, bacdan naftu ka baxday oo halkaa feedha iyo adigu meel kale wax ka gaadheen, sidaana u ku dhinta ku gooriyooda allahanu xaristo wiilkan wax lohan jiray cabdisamed. Liibiya ayaa taa ku gashay. Liibiya waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee liibiya, bal sawir markaad naga siiso liibiya markii aad gashay iyo magafuhu lacagta qiimo intee leeg ayuu kaa qaaday markii aad ku jirtay liibiya, lacagtii qoyska uu soo weydiiyey magafuhu soo qaracay reerka uu yiri lacag intaa leeg oo madax furashaa waan ka rabaa, lacagtii adiga lagaa bixiyey waqtigii aad liibiya ku sugnayd iyo liibiya markii aad magafuhu ku haystay, xaaladii aad ku sugnayd, ba sawir guud naga sii. Aad baad mahadsan tahay walaal qaali, haddii aan kaaga sheego tafaasiil, runahaanti horta magafuhu isagu waa nin waxiisi doonaya, waa sidaan hore kuga soo sheegay, waa shabakadaasi markii min Soomaaliya, min Hargeysa, min geyga Soomaad meel walbay tahay markay kaa qaadaan, runahaanti waxa ay ku geynayaan waa liibiya. Liibiya markuu ku geyno wuxuu kaa doonayaa lacagihii, waayo isaga waxaa kaga baxayaa waxyaalaha aad u fara badan, doonidii iyo kale cuntadii kharashaadkaad cunaysay, ilaaladaadii, gawaadhidii kusoo qaadaysay, waxaasoo dhan buu isku wada dalacaya isagu. Bacdeen mararka qaarkood dee adigu kolba intuu ku weydiiyuun weyaan kolba inta safarkiinu yahay iyo intuu saaran karayo. Runaantii anaga horta safarkayga ahaan wuxuu na weydiiyey waxay ahayd waa 9,000 iska bixiya manugu, maadaama dee wax dhicitaana aanan la kulmin, laakiinse ammaan daro xagga saxaraha aanu la kulanay 9,000. anagu horta tahriibkii hore iyo tahriibkii dambe ee de liibiya ay dadku markay ku sugnaayeen, tahriibkii hore dee waxaan oran karayaa ee de marka ay dadku liibiya ka baxayaan, waxaa dhici jirtay in markaasaa lacagtaada u shubtaba hore lagu qaado oo safarkaaga hore lagu sii wado. Laakiinse anagu taan la kulanay waxa ay noqotay mid micnaha ka duwantii hore, oo ah haddaad lacagta bixiso inuu yidhaahdo niyokan waa mid jeebroon, markaa magafo kale kaa iibiyo isagoo eegaya inuu laba kharash kaa qaado adigii, oo kharashu kugu iibiyo iyo kharashu markaa kaa shabto. Waanu fikirnay markaanu aragnay qaladaadka noocaasa, waxaanu ku fikirnay inaanu muddo 4 bilood aanu iska dayno oo aanu isku adkeyno xagga lacagaha iyo xagga kharashaadka. Bacdeen markaanu 4 bilood ka bacdi aanu bixino, hadhowna anaga nagala iibsan waayo, dib nagula iibsan waayo la yidhahdo dadkani waaba dad adigu 4 bilood haysay seebada anagana misu markaa lacagaha nagu soo saari karaya oo dib lacagii nagu soo xabili karaya. Taasaa meeshii taalla. Marka rafaadku aad buu badnaa wallaahi. Saasaa oran karnaa wallaahi. Liibiya, lacagta markaa reerka aad u soo dirtay waa 9,000 ayuu magafu idinka qaaday? Haa, anigu 9,000 baan bixiyey, walow masaarif ay jirtay. Waa hagaag. Intaa markii aad bixisay hore ayaad u sii socotay, badda ayaad gashay. Haa. Ba saacad intii, imisa saacadood baad ku jirtay? Ba safadii aad liibiya dib lagugu soo celiyey adagoo doon raacay, iyo waqtigii habeen lagu saaray ma habeen bay ahayd ma maalin bay ahayd? Bal naga war, baddii waxaad kala kulantay?
runaantii horta anagu markii la qaaday waxa ay ahayd waqti ay aad u xiran tahay aadna u adag tahay waxaanay ahayd bishii imika shanaad bishii imika shanaad bin oran kareyna adigu afraad dabayaqadeedii baa hadduu waxaan shanaad iska oran karno markii la qaaday ayaan fuulay marka anagu magafi waan ka yimi oo jeel baan ku xirnaa bishii labaad la soo geliyay oo anagu badda soconayna la qabtay laakiin se way ii suurto gashay inaan jeelkii ka baxsado oo aan haddana dib lacag dambe u bixiyo oo ah $400 oo aan adigu xaqal doonidii dambe ah. Bacdeen markii aan doonidii dambe kharashaadkii bixiyey aan dib u fuulay waxa aan saarnaa doonida waxa aan saarnaa 18 saacadood way waxa la isaaray kowdii iyo 4 daqiiqo habeenimo adigu iska labadii baanu dhaqaaqnay markii aanu dhaqaaqnay wax jibicaras ah iyo toorayana looma saarin midna laakiin si dooni naga horreysay oo ahayd afrikaan keliya ata weliba nigeriyaanu badneyd baa la saaray jibicaraskii iyo toorayihii labadiiba waxaana la yidhi scan araha kaas idin muuqda xagga xagga mid kama leexanasaan doonideedii ka horreysa ayuu bayda hagaysa. Markii anagu aanu dhaqaaqnay waxaa nala saaray matoor 4 la in badan bay nala socotay markii adigu doonida waxaanu kala lunnay markii ahayd adigu labadii adigu markii ahayd 8:00 subaxnimo ku dhawaad markii waagu adigu caadi u socodcado caadi u socoto baxday baanu doonidii kala lunnay. Markii aanu kala lunnay waxa aanu haddana dib aanu usii socono baddu aad baa nooga sii kacday markii ahayd 6:00 subaxnimo adu ilaa 5:00 subaxnimo bay doonida ay baddu nooga sii kacday dooniduna ay dilaacday. Bacdeen markii ay dilaacday waanu qarinay si sikrad aanu ka dhignay qof aanu ku fadhiisanay agteedii oo waanu ka qarinay intii saarnay doonida oo hablaa badnaa adu ilaa waxaadna saarnaa 20 iyo 21 hablood baa nala saarnaa inaba nagala reebay. Ruhaantii markii aanu sidaa ku sii soconaba waxa aanu galnay international seagii 11:00 subaxnimo baanu galnay international seagii kana baxnay badii Liibiya saanu anagu isnidhi. Bacdeen markay ahayd labadii oo wax yar dhiman kowdii iyo dhowriyo 30 daqiiqo adu ilaa 4 daqiiqo baanu la kulanay diyaaraddaasi waxa ay ahayd diyaaradda miiga bacdeen may ahayn diyaaradda helikabtarta. Run ahaantii diyaaradda markana aragtay waxaa noo soo sheegtay markabkii wuxuu noo yimi labadii oo adigu xoogaa ay dhaaftay buu noo yimi markabkii waxa uun markabkii wuxuu noo soo diray helikabtartii weyna soo hagtay markii in badan noo soo hagtay diyaar markaa markabkii doonidii naga horreysay buu markabku qabtay waxaanu kala qaatay haweenkii iyo ciyaalkii iyo intii dad waaweyneed buu ka qaatay intii kalena wuxuu ku wareejiyay markabkii Liibiyaanka. Bacdeen anagii markuu markabka iskaaya tusay waan u socon xaggiisa waan u dhaqaaqnay diyaaradiiba waxa ay sawirtay in aanu nahay wada jiil yaryar oo dhalinyaro inaan u badan nahay haweenkuna ishag ay yihiin tiro ka yar haweenka hore la badbaadiyey. Sidaa awgeed buu nagu soo leexan waayey waxaanu la hadlay markabkii Liibiyaanka waxaanu yidhi doonidan kalena kaalay badbaadiye waayo waan isku daba jirnay isaga laftarku si aad nooga mudheereen una qabtay doonidii baanu un naga jeexay bacdeen qayb naga mid a badda ku daadatay qayb naga midan uu soo badbaadiyey bacdeen markii dambena kulli ahaan una soo wada badbaadiyey waxaanu soo saaray markabkii Liibiyaanka ahaa kii Italiyaankuna anagoo muuqana buu naga tegay wasifooyinka aanu kaga niya jabnay inaan horo safarkayga usii wadano. Markii aad ku jirtay badda gudaheega adiga ka Mustafa ahaan bal maxaad filanaysay yood islahayd in doonti waa saaran tahay maxaad ba sawirka guud ba sawir naga sii waqtigii aad doonta saarnayd waxyaabihii niyadaada kusoo dhacayay bal nala wadaag. Horta haddaan kula wadaago horta muuqaal qosol ahaana baa wejigayga saarnaa aniga waxa uu ahaa horta fuuqii horta mawjadan kacaysa baan waxaan u haystayba fuuq dhan oo micnaha isheeg aan oran karo waa fuuqyada orabow dhaadheer wadadan ay dunidu ku socotana waxaan u haystay jid maarta wajidkii Italiya baan u haystay ba Eoroba anigu ismaba lahay ma micnaha dee rafaad ima muuqan horta aniga mii marigan micnaha rafaadka ahi waayo dee waxaanse lahaa kuwan maanta hore de kaaga horreeyey dee joogay orababa dee rafaadkana bay mareen marka aniga wax ii muuqday ba sawir ah micnaha raaxada yurub iminkaad gaadhaysaa
imika skandari lagu saaraya in snapchat ka skudub marka fuusho een kulli een haajii dad yar kulli wad kaga nixin doonta marka xaq aad tagto sabar noo casarta aniga xaraaba way saarna walaw ay labadii doorreen markay haajidu gaadhay aan noqonay qirin qeyr noloshi intaas ka bedeshay oo mal kulmo tii halkan lay keenay aan islaahin wad bunoolaan doontaaba ama dibaab horta raadkaaga xitaa midkaaga la heli doonaa nus maba lahayn markay ay labadii doornimo dhaaftay haajidu wadibada aad noogu si kacday ee noorin karnaa aqbadu ugu weynayd ee aad la kulantay maxay ahayd inta aad safarka ku jirtay taariibka wallahi markii aan anagu soo kacnay qof loo kacinaya soo kacbu koranaya waraanta wad kacaysa waliba adigoo aan baqanin haddaad cabsi muujiso laba jeer buu ku takhraya haddii aad iga daa tiradaa macal cararto uu kaaga sii kordhinaya adigu dakharku si aan kugu sii badin adigoo in liba axsan ka taabta baad kacaysa wadna dhiibanaysa waraantii saanoo kale aad u dhiibanaysaa markaa sidanoo kale u dhiibato halkaasuu kaaga dhufanaya isdhaqaajin maysid marka aad dawakhdo marka waxba ka oran maayo waayo qof wax ka jaro dawakhay baad tahay halkan oo kale istaagaysaa xabad emisilin kaabsoola oo lagu kala jebinayo lagugu shubay halkaasaad minaha aad fadhiisanaysaa marka aniga kolley markii ay soo gaadhay horta aada baan u cabsaday waayo dee weliga ma arag iminka haddii ameerika soo quwadda adduunka weyn maaha haddii Donald Trump soo istaago igu yidhaahdo aan ku dakhriyo dakaalay isagoo ciidanta leeg wata runaanti waan feeraya laakiinse marka aad magafe la joogto horta magaca magafe aad horta inoogu weynaga laakiinse iyo dee dhowqu kugula hadlayo runaanti anagu markaa waan naxay aad baan u naxay waana istaagay waana dhiibtay dhiigiga ma iman bacdeen qofka marka u dhiigtay ma waayo mar labaad buu ku celinaya isla meesha meesheedii marka wiil u turjumayay oo xagga ka soo jeeday soomaalida jabuuti baa yidhi xawl qofkan wuxuu soo xawlayaa arorta okay inta bukra xawl isan kuri aywa bacdeen waan dhaqaaqay anigoo sarqaysan markaasaan ka tegay laakiinse qofka dhiigu keeni waayo mar labaad baa lagu celinayaa waan la yaabkaas oran kule adduunka intaad joogta ma arki doontid waa dhaqdhaqaaquma samayn hadduu qof saasoo kale ila yimaado markii liibiyada markabkaas idin qabto liibiya dibidii ku soo celiyey muddo intee leeg baad liibiya ku sugnayd hargeysa goormaase lagugu soo celiyey liibiya horta waxa aan ku horta markabkaasi markuu soo celiyey bishii wuxuu soo celiyey shanaad buu ii keenay jeelkii aan ka tegay ee aan ka dhacay unbuu ii keenay adeen waxa la weydiiyey adigoo oo jeelkan hore uga baxay maxaad haddana dib adduunta u fushay runtii anigu markaa hore anigu rakaabkayga waxaan kaga yimi meel xeebta way waxaan soo qaaday wiil anigu aanu asxaab ahayn isku reerna aanu ahayn oo inadeerkii labaad ahaa baan soo qaaday oo intuu baatrool cabay waqti adagoon ku jirnay awgeed intuu baatrool cabay bacdeen laga helay cudurkai la yidhahda marti gaangarida gaangari baa laga helay bacdeen markii cudurka gaangarida laga helay aan soo qaadnay cagihii baa laga jaray aniga aan soo qaaday un taanan keenay jeelka laftarkiisa aanan keenay unta joogtay waana jeelka ugu weyn liibiya taajuurana la yidhahda agaha laga jaray markaa kabacdi saddex bilood baan ku sugnaa waayo bishii labaad baan imi saddex bilood markaan ku sugnaa dib baan uga baxsaday doontii aan fuulay markabkii markii soo qabtayna waa laga keenay jeelkii haddana waxaan ku sugnaa laba bilood oo dambe bishii toddobaad kowdeedii baana jeelka laga soo qaado hay-adda IOM-tu iga soo qaaday oon aada ugu mahadnaqayo oran karona waa faamilkayaga labaad ee aan maanta leenahay markii ayna soo qaadayna waxa ayna keentay labadii julay baan hargeysa kasoo degay waxaana taraasas kusoo noqday cumaan iyo dubaay waxaad sheegtay inaad hargeysa dib ugu soo noqotay sax waxaad ku tahriibteen dhalinyaro badan saad ii sheegtay adigii iyo koox daadu asxaab ahaydeen aada iyo aad barkiin ayaa badbaaday sidaad sheegtay oo yurub galay haa barkiinna waa hargeysa dib ugu soo laabteen markaad eegto qeyb idin ka mid ah oo idinla socday markay ay tageen bal maxaad dareentay adugu adiguna hargeysa dib ugu soo noqotay runaantii caydiriso horta taasi aada muhiim u tahay waayo anigu markii aan arkay asxaabteyda saddex ka mid a galay saddex nin baa galay oraba ilaahayna ku guuleeyey
لكن سأنجو إن حماسة وحلى إذا درت كمان أرجع حماسة كوين إيقاعتي أما حماسة عن صورن كروي كوين تهاي أو أي سوق قاعد وحي تهاي ورت أنا قمر كروح على لبهويه قف كستا أنا ولي لبهويه بس وديني سأنا وح صورن كرسان تلو وام حلا بدن هويه وقف كني شيء جيو وحي تهاي ورت مدوا والد كأجى وهويه ده هذا كل الشيء منو وهويه ده هذا وطن إن رانتي أنا قهوية ده شيء ده أرقلاضها أي معناها ده أنا كله شوقي أما ده أنا هروق التجي أو جد أنا قومان صلاون وأي واحد صلها والد كأجى وحتر إن هير جارسي هرمر جارسي غير كده دافي إن هو يدي لبعض وطن كان عدلي جي أنا قلت جي رانتي آدي آد نوع عدلاتي قار كلا أو بدن هرو عدليين هو يداس نوع حن كده حتجني وأي آد إن يو رابيال يو حبر دقاق أوردن إن رهانتي إن لكن سينقو ما أين لانك فكرين تاس إن أنا قو أرقلا لها أن معنى هذا يقف صديا وضك يقدر بقول صلاب تنا وحاجتها إن رهانتي أنا قو وحاج أنا قاعد دباتوين ككتر أوروبا إن قو وحاج إنه أرقنا فقير دادر إن ودوين إن يروس كسر صوري رهانتي أنا قو تي وحاج أوران كريا فكر كي قرتها هران قاعد قلاد بوها وايو تهريبك لغو شيغي يولا الماها مدك عدوطيكا كاقعر الرئيسو أنا لغو حانوك أوغاني إن إمكا مركا إن أوروباتك نو شرعي بالي نسي يشان سنين سكنية ما فرسن نو شرعي قلي نسي يشقوكم مدونا كرن وايو تيش إن عشورت باكوسو بحسن إيسا يكرد ياغلك ونصوري نمدونا ميلو ميكا قترتا وايو أفريكان باتها أفريكان كان وحل قورنا يملك الفكرات عصوبك أنتو نيو أفريكان كمي فكرة أفريكان باباتي سياد فكرة سا. وأيو أتون سيجي قعدت لينولي مني ويد دافت الشيك هذا وح أمر سأك إن أتون سي عصري سن أو مسك حدية رهانتي كان شغال هذا شقينا سو كاري حكولي يعني كم حد يقول شقينا سا إن محصل ده هذي محصل سبتم كأرية عشورتي كامي استأجر سكرد إني كامي استأجر سأقول كي بالك أثاري ولا قدوني رهانتي إن وعرقناها أتكنوا هاي سعيدي لبده بقولها مستحب بقولها ما فرت بقولها بينو تبقى قاضنا هنا ولو أينو دي أنت أبغى نلاش وده في ويدو تاسونا ومر مرتو هم يجلس لا تدري كأي قرسي نادقاري ويدو هذا واحد فكرة دو إن عيدروسو إن ولا على واحد إنه سمعين كرينا تلو سديبا وطن كي مركب دبلو يقول لا بتوش قلوا قابور كريا سديبا أنا عرق لدي وطن كهرك هيك حيلو باتين كريا فماشي تعالى مركب واحد هرو باتين كرينا إمكا إن واحد أركيسا هكذا دبستين اسمان ذا أنا قد بسني اسمع ما وراك كروي قد بسني اسمع كودنك سحوق بتاع لما كان عينه نجود خرس كعينه دي إن نجا نجا هلا دي عينه أفضل إن خرس النجا دي بنجا هلا ما كان أكو يشان واحد سمانية فوق برد السنة يا طبعا بيانا مال استراتيجية ذو كده سيا طبعا كنا دور بكو بحنا يا إنه حكو بحنا يا بقول إن لبا بقول أكو دولار لبا بقول أكو دولار سوى كده تمام هو كل بسني اسمع هذا كلام وااا أدو خرس لبا بقول أكو دولار مركل اسكو جي حيمنا سلابا إن أدو الله لب مليون دولار وحكيني كده ثور شدي كبا تلو كوي أنت لقمي حدا كرينا دمان سومالي أدر أنت جيجا سومالي تشوفت وعاد ببدين بس تلو ورشد ده كبا هاي رجع سهين تسين مكو خسارة يعني مكو مخسارة يعني ودود وحكي باتشين إسا معناها سفرة دي كبا ها ها إسوقلي إدبد إنه جي مني تحسنا فكرة شغلوا جابور كري أنت يبا ألين يرى إيش قين كري إسا وتكنيكال تكنيكال مركا إنه كهالين أنا ما هتنا جامعة ذاك براني وقف كاستا أو وطن كسوق قلا ما قف كاستا سومالي بو بو بران كريا إما كبو حصلوا كل الناي ويل إن كبس ميجي هم الحوين هذا كل ماي إن مدنى إن مصبيح عدي لا كل ماي رهانتي كبها هتنا سمين ورشد ذاك كبا ولا لو واحد إنه كهيلين عشرة آد فربطن بالدولة كيرس وهذه مك الدولة بدون إن إنه كنا رانو كارو ناس ما شقاب روح كورني أنا دقالة ما هستو لكن سمركي وكا قاعدو أديجي عشوراتكي ولا لو في السمينة يا هادو يسقي بعد إن بسنس ما كله ولا مال قليني يا وحكيني ورشد دي مريها عشوراتكي لا وحكي رانا يا أنا وحكي رانا يا قف كي مركي أتكباني مك تمان دور سيساتو كبتي بور كهيد هادو شن دور باسيسا نيسا شقاب روح كنو يمي إمك أقوس من سمال الرأس نيسا إن أقوس كي الرأس نيسا سمال لا إن رهانتي أنا وحصران كريا مهليسو وأيو فكر كان مركب ويل كدلين يرضى آية تهريبي
فكرك قصم كأوكا جد بنا يود قمدير الرجالبات كأمو تمدير الرجالبات كأوكا جد بنا يروح عيتهاي مرك إنترفيو لقى قد حكورنيا أنا جو مص إن أنا جو حوضة كي جو قصو عرري كاتشو شغلة عن عنصرية إن أنا حدوني أنا وضة كي إن إن أنا نرشد ده هرمريو أوكي قصم كان كأسوكا عيستا واللي بدنا دلني يرضى أوربان واسكول فكر مرك حاجة شو كان وكا ورورنيا هدو أديجي وحاتهاي سياسي سياسي مركا عطاي دكوي دين ما يو هادو عادي كورما يو دكاك سيدابوها وو ديسبوها سياسي لكن سوحو دين يو شعبك شعبك نكو سبنو عاسي كاقي اوكي لكن سادي عدق لغاقة سميسو اما عاد فكر لانا كل سميسو دي موبل كوا لغاقة قباني وي عدو شي دبات عدم كسو قرادو دي موبل كاقة قباني لكسي داد بالاش لتهاي طبعا كاقة قباني كفتايد وابكوب بحانو إلا بالاش يدو نيسا مركا دقلقاق هادي يماتو فكرت في رمضان أو جن عفنا الصباح يعني أقول سنو نهبينا هذه أساسا صرنا كريا أنا جو مصطفى هذه يردني يا رمضان وتهريبتين صح غيب كم يدهر جسدي بقصون نقطتين هذه يعني ولا صرنا كرا مر لبعض أما واحد مر صدحات أيوه صي صعدة يصير تهريب كي هل كاس أذيت كا جو قصتو تهريب تنبه تبو هوي سن ميسد رنان تيارت كبني بعلى شيء استمر مركب هرب كسعودي بالاش كنوا اسكو دمت ولو كبتي دبا كقرح بدنتهاي اي بالاش نو باهنتها رنهانتي ان انغو ما انت وحنو سو لابتي ان هيكسيغو سي ودان واي وهاي تهاي تي هرت ودانكيغ باي با وايو هويديدي رسمي غاد انغو نو سو لابتي لكن سو هويديدي دي كلا ادي ادنا حقوق قبت دونيسي ادي انمديدي ايغ هويينكو اسكو دمت لكن سو هويدن با انغو عيلنا هويينكا كلا دي ويلشودي waadiga maanta ku carray de faraxa iska dhigay waayo marka aad hooyada ka carartay hooyo kale u carato hooyinkeedii de quruux badniisay marka doontay inaad sawir la gasho hooyada ayo fool xun aad ka cararto tirunaanti anigu isma oran karo de qofkaas waa qof de macnaha sameeyay de dhaqdhaqaaq oo quruux badan anigu waa sameeyay laakiin waan ka soo laabtay markaas aan oran kareyna waa hagaag mustafa markaan eegno dhalinyarada reer Soomaaliland dhalinyaro badan baa raba inay tahriibaan aad iyo adna waa dib badu ku soo noqotay adigoo laba jeer tahriibay sax oo Liibiya gaaray oo badii arkay badhargeysa dib ku soo noqotay aad iyo dhalinyaradaasi raba inay dhaqaaqaan bal maxaad leedahay fariin maxaad u diraysaa rubahaanta horta waxaan oran lahaa een horta inagu israhan Soomaali baan nahay dad waxaan nahay منها دقن يدين يو وطن يو أسلوب يو أي نوع له وجو هرين كل سوني ده هرت الشيء اللي يلا هرت إنك إنك مقن ولا القال هدي أذن كل سوني هاي سن هير مقاريس نينك قال كأهمر كات أتاك توح أدلة ده ولا لون قاتشون يا سنبانا هاي إن أد ودقو قيلنا سا أد ودقو عبنا سا رنا هانتي إن إنكو ما سمعين كرنا أو ما أبان كرنا أما ما سمعين كرنا في الآهين أود كينا كده سنو ولا الغالي إمكى إن دولة دين الصومالي لان فرانتي واحد أوجي الرامركا إن اللي يرنا عوارو ولا الما أذى عوارن أو ده شعب كي يمسد دولة دي بعوارن سقو إن هرتها واحد نقص لين كرنا تصالير عيد السيو هرتها دولة دين الصومالي إن أما دولة دين هرتها وقف هوينا قف كهوينكا aad buu qurux badan tahay jir bay leedahay een dhaqan bay leedahay asluub bay leedahay aadna way qurux badan tahay rag way yaacayaan way u kala hor dheereynayaan laakiin hal wax leedahay caqabado ah way indhalaadahay marka wiilkan uu cararayo ama ragana marka uu yaacayaan way u kala hor dheereynayaan waa sidoo xisbiyadeena kale haddii marka la doorto habeenkii aqalgalkeena waa arooskiyada la guursaday habeenkii aqalgalkeeda ama habeenkii da kursiga lagu fadhiisay madaxweynihii run ahaantii een waxa la romaansi baa imanaya oo deynu haaskiisi in ama de qofkii guursadeeyay uu de dhaqdhaqaaq la sameeyo adigu de romaansigi wajigi markii gacmihiida ay kormariyeen baa ishi ay kaga dhacday ninkii soo guursaday wayn weyn dad waxbaar ka meesay way caawartay raantii de sida ku furmaayo laakiin se in wuxuu sameynaya bal uu si wadanaya haaskiisa isagoo ila hadhabi ku caaysa caawar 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 caawaro raantii in caawar markay ku caayido isagu wax leeyahay tolo maala caawaran oo indhala mise iyada dayadi baa indhalo iyadii waa gaba watanna haysata raantii dawladahan jaarka ah ayad ku carareysa walaalo heeg heer iyo hanbi waxay gaareen markii ay ka heleen taageerada xaqii bulshadii ama de shacabkii een badeen indhihii dhameystirnaa
وعندها عضو أتكو عارضة دونسي نكو أيان أديك عاد كرتو كهش مركب ولا الغالي تين حدين عاون نو عندي هيد بوصل عبناية قروحنا ونص من كرنا وإنسان كرنا عضو كشام عاد بات كبحدي حد قاقر وودك ياك عارون رهانتي واحد يكتب الوضع مدن كوكو حيرنا شار كاقا إميكا أبو دبي يوكلا أبو دبي سحارة يحي رهانتي دي دقالي لمسين لكن سيئلا أيا حب فرسامي سن سامي سي ودي أي ودن كي أي بوكب عسي وحانين قادي ما تهير أه إن سوق عالمك أما أدون كدي فيرسي عالمك يدى الحيس كلاصد دال حيس تقو ولا الغالي كالسوني واشيق وقهبون وانا شيغت كلسوني اد كو يلان كارتا وها ايتها اديغو او نفتاده هورتي كلسوني كسو قاده شيغل بما سمين كرسا ايم كسور با سو قانسا موبيل هوتيلاد اساد كو اركتين ان يرو من عقلك هو يدي كيمينتا دحانتي كو سو كخدي او دغالا او هرغيسو يمول ولا عجل لو سو اوروريو دق ريرك سو سو اوروريو ان هرغيسو يمي باد اديغي سمينيسا ان اصور لا غشو هدا عاد عيب بو يمي كلياته واخ كلو ميمن مال غلين يي هيد ماها صور با لقس عليدي ان هدا اديغي با غاسيما اما اديغي با بدي business man oo ka balac badan ba marka sawirka iska qaado wax ku leeyahay en ha oo facebook aso dhigasa laakiin marka qashin sawir iska qaado ama adigu qashin taagan sawir iska qaado id like ku saar si aad comment ka bixinaysa ma jirto laakiin marka ni cadaan aad la soo qaado sawir wallahi walaga bixinaya comment waayo wax keenaysa inagu aqalaga inuu ka gumaysanahay wani ku sheegay gumaysi la casriyeeyay gacanta lagu lumay mana maskaxdi laga gumaystay ninkii cadaanka ahaa markii lagu arkay kan kale waa caashiqay in hadda aad booskiisa tagnaa ka war like you comment ku gubowa laakiin markaad ulkaygu hooyay meel yar oo qashin kamid aha taagantahay wallahi aan lagu like you comment lagu siinin faalna laga bixinay wallahi waxaad ogahay bacda yar wasaqda ay dheertigaay aadku qashinka badan ba wallahi billahi tallahi ka qiimo badan afkiisana ku hadlayno iyo sawirkeena la galeyno saasan oran karin markaa wax oran lahaa walaal qali wadankaaga adigoo dhista kaaga roon inaad kamnin baalashaysta ku cararto waa hagaag walow aan gabagabadii ku dhownahay sax ugu dambeyn farinta aad bulshada inaad daawanayso aad u dareyso iyo gaar ahaan dhalinyarada waa maxay tahay waxay tahay in walaal qali horta aniga wax isweydiinaysa intii nafraha badan talo inaan ka soo laabtay horow dhaqaaqay maanta murku hamigiisi uu gaari waayay buu hadalada noocan idin leeyahay adigu bay leeg walaal qali een kaliya tartu maanta waxa aynu baahanahay waa shaqo waa fursad shaqo dawladda waxan baa qadir lahaa iyo businessmanada horta anagu shacabkiina baan u nahay talasoom kunta ka sentii shan ta ka sentii maanta aan ku shubanayo bay heer ku gaadhay hadaan ka istaajiyeena heer gaari mayso dawladda maanta waxan oran lahaa een horta waxa maanta wadankeena aad iyo aad ay uga casilan tahay ama ay uga baylahan tahay in oran karina ama ay aad uga jeeftaa wa afartan jir ama sideetan jir ama lixdan jir toddobaatan jir awood adeerkin ama awoogin ama aabihin oo micnaha hadii doonay inuu shaqo fadhiisan lagu sameeyo ama uu nasto baa loo dhiibayaa xilki dowladnimo oo loona wadanka maamul ruuhantu waxa soo kordhin maayo waayo inagu waxa shaqeynaa waxa shaqeynaa 12 saacadood 24 hours bin doonayna shaqaynaa si wadagna horo horumar u gaaro higsi nololeed aanu gaarno tahriibka si loo joojiyo waayo maanta marka tahriibka joojiso bay imanaysa in aad wadankaaga horta horumar gaarsiiso sidee adiga in wax ka baxaan aduu joojin kara sabataan ruuhantu waxa ay tahay waa in horta aan yaradi fursadaha shaqo loo abuura oo ay noqoto mid higsi nololeed ah oo loo sameeyo businessmanadu ay sameeyaan lacagaan ay keysanayaan dahabshiil bank iyo Australia ku keysanayaan walaal qali haddii fikradaha keento aan maanta kula sheer gareeyo oo aan warshad kaba keento ama aad ku biirsataan wallahi alcaadim sanad gudaheed baad heerkaga gaadhaysaa waa kabaha Soomaali ay xirato dhan qiime ruuhanti waxaan oran karaya mid kale ma leeyahay waxaan arkay oo aan halkan aan kula kulmay tala Soomaaliga hoostaaga ma waxaan arkay wiil wiilka baalashaysanaya kibihu baalashaysanayay tala Soomaaxay sameeyay askari geedi washimaankeedii wuxuu ku yiri iga hor dhaqa waayo wuxuu lacagta ka raadinayaa waa inta yar oo kaba baalashaynay dadka hortaagan isagii wax yar ka hor mobile buu ku hadlay waan ka daba tagay waxaan ku wareeray maxaad macnaha hadii adigu tala Soomaalikeed uga hadlayay haddana toos lagaaga eri karaya waa dhaqankeedii buu yiri okay businessman ku minu ray baan xidhaaba muraayid madu oo ku xidha shacabkiisa ma oran karayaa taa mid kale taa hadan wax ka yar ilaado saayro kale maalinta ururka soonyo ama ururka soonyo waxa ay sameysay axadi maalintii dhalinyarada adduunka
إن وكيرين بلا ساعة يكو قبتنش إن منها ما دركتي حفل داني يرضى أما إن إيشك كعانك لوجو سمين يو فرصة شقق أوكي أرك الصنيع أما إن ما لحد يس الصنيع كم يفكرين بالهرت داني يرضى حق قبنا إنسان بيس كلمات سمين إنسان هذا ما بيس كلمة سمين إنسان ما حي أرت وجد بيقو أرت هدول كأيتجيان وهوتيل ونن بسنسمان رلاية هاي أما نن بسنسمان رلاية هاي هوتيل كاسو حك الشقية وبنغالاديش ويتر كو بنغالاديش قف طلعوا سومالي أو ويتر أنا قن كريني ميوتر وقف لحد لهم من أورن كريا إن أروك الصوني مرك أي قبنا يسي وح أي قبنا سو فرصة شو قصي لقوه الكريا لكن سدمان أنا يرضى يقود بدين سن ما كحق يبيني وح هاي وأنا من إنه ودن كيش الشيء مس أرانكنا أروك الصوني وح ومسكح ذي قلبي جيني يد كدي للدمان أنا يرضى سومالي دوايو بيسكلي جو أديسيي موح نقطة إن تصو إن حتى ويتر لما دي لوغور ليو أنا ما كان الله كان صدي ما كان تاسي واحد إن قلنا استحتقف كي دوني نمشي له تهريبه مركو أروك الصوني كصبحه تهريبه يا وايد نيد دوا ولا قدلي أروك الصوني نقول حلو يجمع لنا الدشقة أبوره وحن كلها يا حيول الغالي أما الشعب كانوا دريا إن ودن كان أرتو ودن كني مرنا بأرت الليجا الصومالي ما ينجم مير ماي ولا الغالي إن أرتو وحن كورن لها تاني نشوفنا ودن كني وهو يدين الله بعد هادين أي ورابع الكل عنا مشكلة ولا الغالي واحد سمين إسا أرت أنا جو إن وصل عبت وحن وصل عبت سيدي عم وطن كي حقوق قبض الله يسلم حقوق بدل الله حاسك عرر شأنها عبن حنا فكرين ويا شاه معان قد مقاحي وقتي قد كل مسو يو فكر كو حكينكر يا معان يديكر ان وحن ما انت قد سميسينا ووحد قدو وحكا لكتي تدكد وحكا دون سنة وتدكد وحكا لكتي قدو ويدي موادن بانها حقيا وحيقا مريا قدو كان أمور مسكح لك علي هدي لقو قبن وايو تها طورن كأروت صوص عدا قدو يستاق وحتى ما دامو قدو حبي قبني تقدر ان وحبكو طورن مايو لعنى يجيهي لميسي waxaan ku shuban maayo marka wal qaal waxaan oran kareyna aadigu dadkan wax ka dhig dawladdu nacawraha ku caayn cid walba naadiga caawray oo maanta uu qoor dheer way aadiga ishi ka magneed ba tahay marka wal qaali fikradada la wadaag dawladda bisnismaanada waxna ka qabso wadankaaga kaftaadana baalashaysan boorka saarana waa qabiil wax kale maaha kaliya ta ka baabi baalashaysan baalashku meel buu yaala saasan oran laha aad ayaad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan nagala qayb gasho oo waqtigaaga qayb kamida aad noo soo horto intaasi waxay noogu dhamaaday barnaamijkii dhalinyarada oo aad ka daawanayseen Aerial TV barnaamijkan maanta waxay noogu martay aa Mustafa Cabdisalaan Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo reer Soomaali lahna oo isku dayay inuu tahriibo oo dib uga soo noqday waddankaasi Liibiya oo hargeysa dib ugu soo laabtay barnaamijkan waxa idin la socodsiya anigoo Ciidirus Maxamed Axmed muqaalkaasi quruxda badan lana waxa inuu uga howlan muqaal kaasi idin soo gaadhaya waa maasim aniga iyo dhammaan baxda Aerial oo isku duuban oo idin leh salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.